بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا وناكسن دا وضيال كسو دواد برنامج كيني دبك هذا برنامج كا غيبتن وحي انو كغها اللي دونا أولولاها كسو عدا تويتر كا يمركاسي لو الدفاعي مدحوينها صوماليا محمد عبد الله فرماجو ومدحوينها مدحيليت كيسو دمالية صوماليا وحا براها بلشدة قارهان بارتا تويتر كاسي حوغن وغسو عدا لولن حوغن وهاشتاغ كاسي او سي وين لوغو الدفاعي مدحوينها مدحيليت كيسو دمالية صوماليا مدنى محمد عبد الله محمد فرماجو يسلاماركاسينا ويرر حوغن لو قاضي يو رئيس الوزراء هي عد كستو مركز كسورجيت السياسة ده محمد عبد الله فرماجو هدبا وأي عدة ودن لولن كاسي أما أول الله سحوق جنة مركز اللي قد دفاعي مدحوينا فرماجو أرين تاسي أيها هوستين لقى حريق آدم مدن وحنا دفاعي أقول ده عنك هلا يا تهاي قوم يد أحمر ده إبرليدة إثيوبيا كواسي أيها معلومهم بوحى بقى تويتر ك أما أنا راح ذي برت تويتر ككوضان هاشتاج حوجن ومركزي أي وجوه للاين أيان أما أي كدي فاعيان سياسة محمد عبد الله فرماجو ومركزي أي كدي فاعيان عد والبو ومركزي سير كسور جدا هدي أي نقول له رئيس الوزراء معارك الصومالية هي صدق كلا وليبة إلهان عمر ويدو دوان شكتي إن مدحوينا فرماجو وقت جيسي عادجها أي سنة كسور اكتمرك أي كذا ما تي حدنا اللوبة هي أي إنه بنا كيس تاج سياسة الصومالية يدنا ويرر بالوقع القاضي ويرر كان عدة وضعي وكوحة أحمر أو مركزي أبابلن هدبا بالعرين تاسي أي إنه أجدونا وحمدين كرم محمد عبد الله فرماج مدحوينا الصومالية مدحيلات كيسو دم ماضي يقوم يد أحمر يدو مركزي أد مودين أي هات سيد وينو دفاع عيسو محمد عبد الله فرماج أي ولبة أي دت كرو الصومالية كدفاع عيسو تاريخه وصدن كبشة ديسمبر السنة ده اللي بكون هي كوي الله بعطنك وحاي ليش هو صاحب كي كام عقلت وجلست إذا بده فده كام عنك سوري وين؟ أنا وين كام عو هرتا ماشي تويتر كيد الله لحوق جنب هكسر هذا حيصت صومالي وكي تاج نيل ومدحوينها يرز الوزارة هي حوق معارك هاي سيد وين سهيين مركي أرنتني باللابطي الهان عمر يدنا دوام وتي هذا الشيء مريكن كاي كا هذا الشيء يعني ترين قضية قلنا عايز سجت هاجو أرنتا بمدحيلت كيس سنة بالله جسور دافعي قومي يدي أحمر هذا هيد وحيب بالله وذي جرمت مركز أي تويتر كا قصة ما ينهزه محوي هاي عرق سكوحي كلام حدا مدحوينا فرماتي يا أحمر بسم الله الرحمن الرحيم وسلام يا جودهم بمد الصوماليات ملك استوي تشوجان بوحن الله سلام الله عليكم ان هرت واحد هو سياسه دويان السياسه بالي هذا بهشن بهش عادي معها وهي فر بدن تهي ميله بدن يا لوق لوقيه بدن يا غشا ما املين يا حدا ان مخانكو الى هدايتو ان غربت فرماج او دلبدي او كدلبدي ددك بورليدا ان اي تهي املين يا وها ان او اركا قرشه ماركتي سياسات او اسكو خيلن او انترستكيسا هل ميله لغا ودا اركاي in maragtay uu ku yimid ololahaani farmaajo again ba ololahan leeyahda wa in maxaan ku leeyahay to wuxuu qabsaday 3 maalmo ee la soo dhaafay barta twitterka ee maragtay dadka axmaarada ah haday ahaan lahayd in activistiyashoodi iyo aqoonyahankoodi iyo siyaasiyintoodi dawladda Eritrea ayaa iyaduna qayb ka ah oo iyaduna in cod dheer ku hadashay oo qaab dawliya iyadu u hadashay oo tii waa in laga leexdo farmaajo oo maxaan ku leeyahay to u meesha joogo in waliba ku cambaareysay Mareykanka iyo dalalka reer galbeedku in ay xogaa gacan bidixaynayaan marka ololahani waa olole waxa weeyaan interest ku dhisan wey ma aha jacayl ay axmaara u qabto maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo inuu yahay interest ka markaas interest ku danahooda ay ka dhex arkeen danahooda ay ka dhex arkeen hadda ka hor meeshan Ethiopia la yiraahdaa Ethiopianku waa dad waxa weeye maaragtay in karaahiya ah oo waxyaalo badan ba ka suurooba hadda ka hor in wargeyska soo baxay magaalada Addis Ababa 2016kii yaa warbixin qoray dheer warbixinta dheer uu qoray ayaa waxa uu ku sheegay in siyaasadda Soomaaliya ay beela ku dhisan tahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo taageero shacab markaasii ay u arkay inuu haystana waxa ay yiraahdeen suuragal ma aha inuu soo baxo oo in beeshiisu ma degana meesha la yiraahdo in Muqdisho iyo areada nimanka marka in Muqdisho ama gobolka Banaadir u badnaaba ka awood roon marka
farmaajo taageero shacab waa haysta laakiin uma suuroobayso marka la fiiriyo qaabka siyaasadda ayaa ha xilligaas arintaa shacabka Soomaaliyeed aad bay u xanuujisay oo in maartay siyaasadii arimaha gudaha ee Soomaaliya ay dawlad shisheeye warbaahinteedii ay si dhiib leh inta u dhex gasho ay waliba laf laf u kala saarto Soomaalida oo dhahdo reer hebel iyo reer hebel ya sidana oo reer hebel iyo reer hebel ba sidana marka waxay soo garab dhigeen xubno waaweyn bay soo garab dhigeen oo siyaasadda marka ku jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud ba aha koob ka aha waxa ku xigay Shariif Sheekh Axmed ba ku xigay waxa ku xigay ninka la yiraahdo Cumar Cabdirashiid ba ku xigay qofka afraad ama maarta nambarka afraad iyo marka farmaajo keenayeen marka labo iyo labo yey soo qaateen waa laba reer iyo laba reer ha marka qaabkii ay wax u wadeen umada Soomaalidu way ka gilgilatay warkoodii waa diiday waa ha waa la diiday oo yaani mahad waxa weeyaan cilmi baaris ah warbixin uu soo saaray oo maaragtay adisaaba ku yaala marka tan tiibay la mid tahay waa mid waa faragelin caadiya oo dawli ah weeyaan ma aha wax aan activistayaashu iyo aqoonyahanka maaradu ay isaga dhiiradeen ma aha waa siyaasad loo dejiyay oo qorshe dawladeed ah oo la doonayo in maxaan ku yiraahdaa isagana lagu dhiirigeliyo ugu yaraan siyaasiyiinta kale ee Soomaalida ah ee la tartamaysana lagu tuso in farmaajo uu yahay figar yacni taageero ku haysta gees maaratay bariga Afrika ku haysta in loo tuso oo halka maaratay xogaa niyad jabin laga keeno weeyaan way jirtaa laakiin oo lama inkiri karo xiriirka gaarka ah ee ka dhexeeya farmaajo iyo Ethiopia ka dhexeeya ama Abi Ahmed iyo adduuda xubnaha kale ay isku siyaasadda yihiin taama ahayn aan meesha ka saarayno ama aan inkirayno laakiin sidab markii loo hadlo iyaga Ethiopia qof wadanay ah oo Soomaaliya oo Soomaali dhaba ah oo danaha Soomaalida difaacaya oo u taagan difaaca qaranimada iyo dawladnimada Soomaaliya ayagu marna ma taageerayaan marna ma soo dhaweynayaan inay u ololayaan iska daayay marka tani waxay ku tahay isaga barasho wanaagsan bay u tahay ya shacabka Soomaaliyeed bay barayaan mar kale farmaajo uu u joogaa ninkii u doodaya difaacaya Soomaa ninkii farmaajo ageyn leh miyaas uu joogaa hoka marka iyagu waxay noo sheegeen madaxweynaha fa suur xumeynayaan ha wa ma xumeynayaan way suur xumeeyeen ba xamar faqaadu leeyahay haduu ku dooda adiga waxa laga aaminay oo yiraahdo ninka nuru nin baraka dhacdo oo fiican weeye hal la daayo ninka marka axmaarka ah ee saaran maxaan ku yiraahdaa ay buurta dusheeda ee farmaajo ageyn leh iska ma dhihin wuxuu ku dhahay ha wuxuu ku dhahay ba jira marka anagana waxaan leenahay barasho wanaagsan hey okay waxaan marka ma siyaasada Ethiopia dejisay ba oo farmaajo lagu garabsiinayo mise waa siyaasad qoomiyadda naxmaradu ay iyadu danaheeda kaga dhaxragto maya waa siyaasada Ethiopia dejisay wax gaar ah oo hadda naxmarada waa la yiraahdaa waxa isku xidhan madaxweynaha deegaanka Soomaalida madaxweynaha Soomaaliya iyo maxaan ku yiraahdaa ito iyo maamulka naxmarada maxaan ku yiraahdaa ito uu hoggaamiyo Abi Ahmed Cali intaas oo isku xidhan yihiin baa la saddex qolo oo marka aad yara de fiirisana waa run oo waa isku dhaqan oo waa isku hab oo waa isku siyaasad oo waa isku qaab weey dadka isku soo wada diriraan qof kasto ka hor yimaada cadawga u yaqaanaan aragtidooda qofkii ka hor yimaada marka siyaasadii ha marka waa saaxiib siyaasadeed oo iyagu inay qorshe gaareen oo deeshirkii Gondar miyuu ahaa mise Baxardaar meeshii Mariyaha Cadcad loo xidhi jiray Mustafi iyo Farmaajo meeshii Mariyaha Cadcad loogu xiray ha shirka inay wax isku la qaateen unbaa kullay suuragal ah Axmed Sidana dibad joog buu ka ahaa muna joog muna joog wala faquuqa marka farmaajiye Mustafa si gooni ah iyo Abi iyo Abi ha saddexdaas ay ahaayeen saddexdi iyo odayga markii dambe ku soo biiray foorga ha oo mar ugu soo biiray Mustafa Al-Aydi Mustafa meesha ka baxay Mustafa meesha ka baxay hey okaysa marka waa wax wajiye badan weeye maradani feeri Mustafa iyo farmaajo way naga gadeen oo waliba si weyn bay maareeyeen halkii hadda waliba ma waa caadi ma aha Mustafa markii la yiraahdana madax ay ku wataana waliba waxay heer waxay gaarsiyeen inuu raisul wasaaraha Ethiopia u yahay isagu maareeyeen macnawiga farmaajana waa ka hadda Twitter ka waxay ka sameeyaan aanu aragno hata gabadhi Ilhan Cumarayda Mareykanka joogtay iyo furuyaha goosanaya roobro maareeyeen raisul wasaaraha qaranka bay furuyaha goosanaya walaahi waa qaran dubis yab yaan ka adduun hadaan iska noolaato waxyaalo badan baa raax marka waxay dhigi jireen cimri ayuu raageel dhalayna waa ku tusaa hey cimriga naga hadda wuxuu nagu simay axmaaro raisul wasaare Soomaaliyeed kula waa qaran dumis madaxweynihiina la waa qaran dhise hey
marka waa ilaahay mahadi weeyo waxyaabaha maareeytay taariikhda galay weey marka marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed marka arintan u arkeen inay wanaag tahay buuyagu ma cid allaali cid farmaajo tahay yarsan waa walaalahood ya cid allaali iyo cid farmaajo taageeraysa noocay dooniba ku taageertay warkaas war u ah hal iyo dhurwaaga dabin baa loo dhigaa moogta haye markii dabin loo dhigo 10 nin baa ku soo wada baxaysa oo burad iyo wax wixii ay ku dili lahaayeen wata markii baalka lagu baawa mid baa warukaadi u kaadi dhahaal in baa dhihi moogta suu dooni baa u dhahay anigu aan si fiican u dhuftay u kaadiye xitaa haduu ka wado kaasoo xaqiisa isu buusa warukaadi haduu dhahay xogaa naxariis buha marka waxa weeye waa farmaajo hadda waa ruu dabin ku jiray iyo taageerayaashiisu dadka taageersan baa waa ruu dabin ku jiray ninkii waa in yar oo wanaag ka sheega kaasa sacabka loo tumaya sababtoo ah taageerada shacabka Soomaaliyeed farmaajo waa lumin marka hadda raisul wasaaraha iyo mucaaradkii waxa uu qosqayaysan xamarad ha maxaa dhacay inaan baa hadda ka hor waxa weeye sarhay nin dilay ama xigaba la yiri moogtay laba nosho adoo wax isku abay ahaayeen moogtay inay rigo raxay ahaayeen oo malay marka waxba waadu waxba dhex maray oo mid baa la eriyay moogtay markii adiga hadhow kale baa la yiri warsaa maxaad u yeeshay hebel oo ninkii aad sidaa ugu gashay oo aad ninku deed nin sokeeyo oo ahaa isaga ninka kale ka xigeey maxaa sabab yeeshay sarhay nin dilay ama xigay buu yiri nin dilay ama xigay ha sidaaba laba nin markii ay isu ka qabtaan kaad walaalaha diin hadduu bur ku qaato oo mid Boortaqiis uu ka qabto ka Boortaqiiska un baa isxigtaan marka waxa weeye farmaajo cidii taageerto un baa taageerayaashiisana iyo wax isku yihiin muhiimadu waa inta adigu waa tikreeb aad ahayd waayihii dhawayd dhan Soomaahayn waa tikreeb ma ahayn tikreeb aan iyo waxba iguma jiree marka laakiin aniga kaliya aha haa tikreeb ma lahayn hay marka aan fiirino hadda ololahan ay xamaaradu wado markaasi ay farmaajo ku taageerayaan ma wuxuu la xiriiraa in madaxweyne farmaajo uu yahay nin danaha geeska ka shaqeynaya mise wuxuu ku xiriiraa inuu yahay farmaajo nin danaha Soomaaliya iyo qaranimada Soomaaliya ka shaqeynaya ma waxay ka u dhigayaan inuu yahay nin danaha geeska ka shaqeynaya oo xiriir wanaagsan Itoobiya iyo Soomaaliya dhex dhigay nin maxan ku yiraahdaa Itoobiya ay u baahan tahay oo danaha Itoobiya loo isticmaali karo inuu yahay oo wax walba ka hormarinaya rabitaanka iyo maartay fulinta qorshaha iyo ajendaha ay Itoobiya ka leedahay geeska Afrika qof ku garab taagan mar walba haday gudaha Soomaaliya tahay iyo haday banaankeeda tahay de farmaajo ninkii afar dekadood barqa ku wareejiyay weeyay abi uu qaado او افرتي دغه نور ما اقانو ايه انه ميرو كغه عشدين هدي ما انا اوغين ايه لكن لكن ددكي لها با جو لكن اسكبر براندا واحد ما ابي هدي بروباغاندا ابي با بارلمان كيتوبيا كور شيغي او براسه دهن حقين كينينا وان قرفاي ستغينا بير او امارات يو حن ادينا يا دولدها سن ادينا مركا dan uu san Soomaaliya iyo dawladnimadeeda u haynin inuu iyaga u hayay muujiyeen wakaasa anaga Soomaali hadda wax uu ku soo kordhiyay haba yaraatay mana arag waxa hadda maara maxaa ka galay marka dawladda Soomaaliya gudeheeda waxa siyaasada Soomaaliya meeshan danaa la kala leeyahay baada aragto dawlad taageeraysa ama dad la taageerayo dana un baa laga leeyahay adduunka wax meel cala wax ku taageera ma jiro Soomaalidu Turkiga soo ma dhahdo uu ina taageeray oo walaalkeen danaha uu leeyahay baa ka weyn hal maalina danta uu Soomaaliya kaleeyahay yaa ka weyn waxa uu 20kii sano ee la soo dhaafay Soomaali taray 20kii soo socotana ku dar waxa uu tari doono hal maalina danta uu leeyahay oo u fusha uga muhiimsan adduunka marka danaa la kala leeyahay Soomaalidu dawladnimada ma taqaano nimanka Itoobiyaanka laakiin waa dawladnimada iyo qaan 4000 sano dawlad soo ahayn bay dhahan iyo siyaado wixii u muuqday iyaga yey marka ka turjumaysa qeyla dhaantoodan iyo farmaajo ageynta nimanka cayf laga deynaya gabadh Mareykan ah oo Congresska Mareykanka ka tirsan oo maxaa wada halka joogta oo dalkeedii madaxweynaheedii shalay ay taageersanayd iyadoo wax kale u gafin ku tiri madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo mudaxileedkaaga har sano la dhaafay dhinac uga istaag siyaasadda Soomaaliya oo doorkaaga musharaxnimo ku ekow kursiga maxaan magacna sii sheegay hadii loo baahdo laakiin waxa socda hawl hadda adiga ku taala ma ahay ka gudub yaa waxa weeye intaas hal mar waxa loo soo qoraya waxa loo yaa waxa jawaab ka heshay wiiraan 700 oo ahmar iyo tweet iyo retweet ka heshay oo dib u soo tweet gareeyay oo wada caynaya oo wada aflagaadeynaya marka taasaa marka waxay muujinaysaa in maxaa Cabdullaahi Farmaajo cidda uu meesha u joogo ee uu madaxweynaha u yahay ee macnaha kule aysan ahayn Soomaalida ee ay tahay Itoobiya Farmaajo
أحمرض وأنا قد دفاع كرتاه وأنا إعلان كرتاه مستفيد. محن هو يا. مستفيد وأنا إعلان كرتاه أحمرض. صاب. ده ماشي. ده اسمه ملحوين الصومال. هاي مقالة تشوية حيستان. تكتيو كبدني. ها ما يلا ديسوي تكتيو صار ديسوي لقمة حكومة. إيه حكومة مستفيد الصومالي وأنا إعلان كران. لكن فرماش الصومالي كم إعلان كران. وحبه ما ترى كران أف مو يعني. أنفع أنا اللي قبل سوي مهيا أحمر. يوتيوب يا تونا. هذا يجي بعركة إسكحية. هذا ما أصلاً هاي هداي وحكرا واجس إريتريا هنا ورصو صارت معيشة كتير. إريتريا يوم أحمر متكود نورك ولا ما عدينين. فرماش أنه ماشي نوتشو قبل هنا داي. أركو عديها. مهم الدو أنت أون. بصير كهرمها ورفافينتا دولة إريتريا. إن يمان قبر مسكل بحنو عسل إلى هذا. وأنتي وتشو جي. أفورك إسنو وتشو جي وأنا مرحين. واسمند. ها. هاي. يا هذا اللهي حي اللي مرايكن كي يرجع البيت وحيقول سدولين دناها جيس كأفريكا يبر يشاكة النادي محمد كده هذا استعجلك إنه كريونين يكون سدولين واستعجلك يصدق عن الزمان ها استعجلك يتوبي يسومالي يريتريا يا دولان لو جوسو قاضي إن سومالي أنا لو جوسو دولة يضو الله روين عبد الله فرماش ماشاء الله جسارو سلاس دراد أرنتا وكحول نهي وكول عسل نهي وين مارت هي فرها الله قاضو أرمه جدها يا سومالي هذا أسقى بفرجيلنا يوجو oo arimay gudaha Soomaaliya ka hadlaya oo la farmaajaha la daayo reer galbeedowna hal la daayo leeyahay meesha wax ku soo bartay baan garan waayay ninkaas ya meesha wax ku soo bartay hey ya garan dal kale ka hadlaya hadana kale dalka fargelinta dalka fargelinta laga daayo sayna wax ka hadlaya arimihi Soomaaliya gaarka u aha yu ka hadlaya u leeyahay farmaajaha la doorto oo yaan la fargelinin heshiiskan saddex geesood ka awli Soomaalida looma fasirin wuxuu yahay ha qof Soomaaliya oo og nin ku taawiliyo mooyaan oo iska maratay qadada xasan mooyaan qof Soomaaliya oo og hatta Xasan Cali Khayrihi raisul wasaaraha aha ma oga hatta ki baarlamaanka joogay muxuu aha magaciisa mursal mursal ma oga farmaajo iyo abi iyo afwarqun baa og loo daayileeyeen markaa inay wax weyn ku qabeen marka taasa ku muujinaysa anana waxaan rabnaa qof danaha Soomaaliya ka shaqeeyo qof dawladnimada Soomaaliya ka shaqeeyo qof aan shisheeyo u shaqeynin qof aan cadawgi Soomaaliya isagu saaxib gaar ka dhiganin baan rabnaa waxaan rabnaa Soomaaliya ninka xukumaaya inuu danaha Soomaalida ka turjumo safar kasta oo uu u baxayo markuu u baxayo inuu shir jaraa'id qabto oo uu kaga hadlo sida madaxda caalamka meesha uu u socdo iyo waxa uu ka doonayo marka uu ka soo noqdana shir jaraa'id qabta ma aha inuu xitaa yaani wasaaradda arrimaha dibadda iyo afayeenka madaxtooyada iyo looma baahna waxa la madaxweynuhu intuu soo istaagay inuu shir jaraa'id qabto oo yiraahdo hashtagna adexanayaan ahmarad iyo farmaajigaan farmaajigaan ku difaacayaan sawirada ay adexanayaan waxa kamida sawir uu madaxweynuhu laba toddobaad ka hor galay oo diyaaradda Ethiopian Airlines dhaxdeeda uu saaran yahay bal sawirkaasi ayaa kamid ah sawirada ay aad u adeegsanayaan Ethiopianku macnaha sawirka ku jira muxuu yahay de waxay muujinayaan fiiri wuxuu tigirkeeda goostay maxaa adlaa farmaajo diyaaradda Turkish Airways qadar 45 daqiiqo ah iyay Djibouti ku hakanaysay oo ay rakaab ka sii qaadaysay wuxuu ka door bilay 8 saacadood inuu boole u joogo boole airport makiyadso ki arin sababaha Turkish Airways buu ka haray lacagta tigirka loo soo celiyay wuxuu goostay Ethiopian Airlines buu goostay oo ku eg Addis Ababa 8 saacadood kadib Ethiopian Airlines ta kale ee maxaan ku yiraahdaa Turki aadaysa inuu raaco uu ka door bilay waa ahamiyad weyn weeyaan marka sawir waa ku dhacay ها واحد دوني بهن واحد دوني بهجش وأهمية وين وي يعني تبوتي ملحوين هذا أنا اسكوف في عين أما ونعبة هاي إسماعيل عمر قال لي أيو أوجها أودي ذي إنه أرعى تركيش إيرويز أو أفرتني عشان دقيقة ما أريد أرد أسكت أحفر لي أفرتني عشان دقيقة ماشي مري بلي وماشي لوقا بصدي فهد ما فهد يا سمير ها مسلم إلا قصده كذا موج سام بانس إلي أي أهل أمسوي بسكت هالك سبونك عبها يا مارين دان marka bunki dhamaysan diyaaradiisii faraacay marka waxa weeye wax weyn weeyaan ma aha wax caadi ah ma aha in madaxweynaha Soomaaliya uu dal Soomaaliyeed oo kale in la Djibouti waa dal Soomaaliyeed uu maristiisi ka doorbido 45 daqiiqo uu joogi lahaa maalin uu joogo meesha iyo hadda sawir maxaa la adeegsanayaa markaan waxa weeye adeegsanayaan waxay tusinayaan qiimaha uu iyaga ugu fadhiyo iyo sida uu iyaga u ixtiraamayo iyo qiimaha uu san bulshada Soomaaliyeed u lahayn mar hadduu diyaaradii Ethiopian Airlines raacay
oo uu diiday inuu Turkish Airways oo maraysa Djibouti inuu raaco intuu diiday haduu soo maray waa madaxu ku saaranay qofkaas waa qofku qiimeeyay waa adiga inaad qiimeysaa weyn marka wax weyn oo macna badan leh uu uga dhigan yahay waa muwaadin Itoobiyaana waa madaxweyne Itoobiyaana waa qof Itoobiyaanimada aad iyo aad yani oran dhacsan bay ku leeyahay inagu waxaan leenahay xamaaradu way dad daran tahay way isku ogyihiin iyagu way isku ogyihiin way xamaaradu way dad daran tahay dadka Soomaaliyeed ma kala tarjumi karto intaan ku soo gabagabeeyo qodobkan tan iyo kulan dambe nabadgelyo